السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو ده هذا ميل بتاج جوتي وواسك دبلوها. أنا وهذا الفوري ضدك الصومالي أنا وحنو ملينا هنا هذا الصحور ريان. وهذه كده والله يا رال نوع السود وهذا حكتي قدم بيسي. إله الداون نقول بسم الله. السود وهذا ما شاء الله ميل بتاج دويلك كسر كتير وواسك وواسيده وواسك دبلوها. إذا عدى تي في غرق والداور يسيب روما ريريا طبعا قضيه وجود بيجي وها هاللي هو جان كا نبت قرية ذا قبل كبرادر مضارع علي علي وحو حقيقة وركان ما تيدي سقري وحقيقة ما شاء الله سود وهذا هذا ودارنا ما تربى شقيني وحن الله كوه يون داور يضل كالصومالي وحن الله يكبر يي أم قعما كر وتكت إلى إله يو الله إله يو مقدسية يسن حبت كدعين إله يو مقدسية يسن حبت كدعين ينعاو لك الدعي سري ما أنت وذرك يسن سوشيال ميديا يسيد عقصو يا عين قليه قرن دمسكها قليه موريان تأها سوشيال ميديا أي يسيد عقصو يا عين أنا ما ترو شغير يو توتو وذرك يسن بريادي باينا قد ما تسانو لهم والوراليال ودلكين نجعل هذا ورالاليال ودلكين الجعلادة وربيل رمضان بين لقو جرايا دلكين أمني قو هور سيدة صاروين وحاوي وانكدهن لو حيب الله بينا يريه ذان إذن با عبد بلا عبد وطو دقا البار دعيو حافد دي هيب البار لقب صدي دي توتا رو وطا صوق اللي بات وداونشن ما شاء الله وعاكوري ور ور مهد صلاةو ور عبد الرحمن اذوايو ور ويلودو سنقاج مكوير ويلكا يرك الصباح سنقاج بحثت كا ee magaray saayay ciidankii dawladda iyo gaariyada dawladda leedahay haysto waxa weeye ama xoog baan kaga qaadanayna ama nabad baan kaga qaadanayna baa idinku iswaar baan kaayna hadalkayga aad u dhageysto ma sha Allah warkii guul buu ku soo dhamaaday muqdisho xabad ka dhicimeyso walaalkay saaxiibkay Cali Yar Cali gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka dhinaca amniga ee magaray saayay gobolka Baraadir si quruux badan asoo hadda suxuurtay oo xaalad dhan soo jeeday oo ka shaqeynaya amniga magaalada Muqdisho iyo gobolka Baraadir iyo hadda ida cad la hadlo waa intaas sheegay wuxuu yiri kuwa ku naxay xaraanta kuwa ku naxay magaraysay dilka iyo dhiiga ku naxay bal amniga siyaasadeed soo faragista dhageysta barka inta waan soo noqoraya ninkii ahaa Saadiq John maanta waa taan ka hadlaya anigu saakar like waa markii saddexaad oo maanta intaan shaqada shiftiga waday aan live soo galay saaka arriba kale oo siyaasadeed ba ka hadlay maanta markay nagu soo yaaceen oo yiraahdeen magaaladii baan qabsanaynaa dagaal baa dhacayo baqbaqbaq ay yiraahdeen waa taan tuuta soo xirtaro dublo waa taan idiin shaqo idinku isdajiya reen nabad iyo nolol isdajiya oo magaraysaa niyadda khayr u sheega cid magaalada Muqdisho soo weerari karta ma jirto dalkana nabad baa ka jirtaa idinku yiri wiilka yarka ee baxsaday ee meel dhaweetana sida khaldan u hadlay qoriya inooga maqan hub iyo rasaas iyo qoriyo iyo gaariyo ay dawladda leedahay bay inooga maqan ama xoog baan kaga qaadanaynaa ama nabad baan kaga qaadanaynaa bay idinku su'aalaha u qabnaa baan hadalkii maanta idinku yiri dhageysta qolihii xeeran ku naxayaasha ee mooriyaanta ahaana dee maanta way ceeboobeen muraajacaana ku sameynaya waxay qoreen telefoon baan haywaanadii waan idiin akhriin dooray dhageysta orto ninkii qoorqoor ahaa madaxweynaha galmudug waana madaxweynaha soomaaliya ee soo socda insha allah haduu ilaah yiraahdo waana nabadoon soomaaliyeed wey ninkii Saadiq John ahaa waxa weeye horta doodba inaga dhexaysay dowladda soomaaliya iyo Saadiq John doodba ka dhexaysay wada ogtihiin maalintu baarlamaanka fariisanayay yuu cajalada soo daayay wuxuu yiri magaalada aanan xukumo ku noqon maayo arrinta ayadeen weeyahay baa lagu yiri magaalada qofka xukumaha shirka baarlamaanka qaban doona lagu yiri ciddii magaalada xukuntay ee dalka xukuntay yaa baarlamaanka Soomaaliya u fasaxday inuu magaraysaayo hawshiisa wato sidii bay ku dhacday ninkii Saadiq John ahaa markii xilkii baa laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya habeen hore yuu darajooyinkii uu heystay uu ka xayuubiyey baabuur iyo ciidan wiilal la socday bay jiray marka oo dowladda Soomaaliya mas'uul ka tahay kuwii baa niman mucaarad sheegto oo qaswadayaale oo dowlad diid ah oo aan ogoleyn nabadda ee magaraysay amniga siyaasadeed yaa u gacan haatiyo wax khaldan ku shubay wax khaldan ayay ku shubeen haddaad ogtihiin oo aad duqbilow ku xiran tahay oo aad la socotid oo aad daawatid barnaamijyadiisa shalayto markay ahayd hadda Soomaaliya weega u bariyay
هب مالي هوري تدرد مرة هيد مرة لايف صغري إريد كل حس الشيخ محمود إيه الشيخ شريف إيه نمك معارضك سردون كيجا نحفر ليه أو وحي قرشين دجال سكية أو وحي قرشين إن إذا ما إيه مجرد ساي الدجال كي قريلا جها إيه دبغي هذا اللي فولي إيه قرشين بنا ذكر عدي حسوسته إيه لايف كيجا داوريش عدي لايف كيجا داوريشي إيه حسوسته إيه مالتها إلى جوكتي ee life kaga si toos u daawareysay qaar baa ayaa barayso la wardo barow waxa uu sheegay inuu cajiba ka waxa ayaa soo wariyay lahay laakiin darintan baan ogaariga markay waa ka sii hordhacay oo waxaan idin ku yiri Soomaaliyeey Soomaaliyeey Hassan Sheikh Mahamud iyo Sheikh Sharif ciidamay sabaysteen wiilashii Soomaaliyeed ee balaayay wataamay idinku maanta sharay bay dhacay markaa anigu saaka markaa ugu horeysay ee life ka soo galiyay siyaasad farmaajo iyo siyaasad kore ya ka sheekeyay arintii aan darrata ka hadlayay subaxeedii aan ka sheekeyay eed kula xasa ninkii yaraa Sheikh Sharif ayaa loo xir saaray inuu sidii muwaaqimadii Cabdullaahi Isfuula dagaalamay inay dabaqyada fuuraan oo guriyaha fuuraan bay dagaal soo wadan baray dadku dad reen nabad iyo nolol ah iyo dad badan oo ugu xiran oo akhyaare yaa waxay la wardubarow waxaan asaraadinayshin iyo hoosna ku dirto hoosan baan uga markaarin in dabaqyada la fuuli doono ragan magaraysay ee buuq iyo qeyli keeri dooraan beesh caalamka ay ku oran dooraan xabad baa dhacday dagaal baa meeshii ka dhacay beesh caalamka si toos ah dalka u soo farageliso oo la yiraahdo hadda dagaal iskaga dhacwayd farageliina tii aan ka hadlayay umbaa socotay maanta markaa ruu adkeysan waayaan oo dubro nacnacdooda iyo buuqooda iyo qeylidooda iyo oohintooda iyo dagaal iskaga dhacay markaa ruu adkeysan waayay laan dheerahan laan dheer u dhalay tuutu soo xirtay tuutan soo xirtay koofiyadii guduudneed baan u soo xirtay waxaan ku yiri wir wir waa ka sidaa qajab ku yiri wir ninka ragga ah ee awood dawladda u sheegan karays dhaqaaji karo waa keeban ku yiri ma had salaadiyo ninka la yiri Cabdiraxmaan oo waayay rag badan oo hadda arintooda sirtooda fashilin doono yaa ku yiri waa mid ka dhaqaaji ka yarkay Soomaad dabaqa aad saarteen ee dagaalka goriiloga aad diyaarareysaan waxa ku yiri ciidanka armacad iyo gorgor yaa sidaa ugu hareereysan annaga su'aalaha u qabnaa baa yarnikan su'aalo ayaan u qabnaa maadaama uu ha talihi ciidanka booliska iyo talihi nabadsugida ee gobolka Banaadir uu ahaa oo xilkiina ka qaadnay oo darajadiina aan ka qaadnay su'aalaha u qabnaa baan yarnikan arigu su'aalo kaliye ayaan u qabnaa ayaguna waxay yiraahdeen dagaal baa dhacayo reer Hebrow kaca odaga kiciya dagaalka ha dhaco qoryaha la soo baxro dalka aan burburino dad Sooman oo afur iyo suxuur sugayo hal la baabiiyo buuq hal la geliyo qayli hal la geliyo dawladda waxa weeye waxay dawlad ku tahay inay kuwa amniga siyaasadeeyo ee magaraysay ma Soomaayaasha ee aan diin garanayn inay soo afjarto oo umada ka qabatay umada inta wanaagsan ee nabada jacel in hor loo wado dhageysto barka maxaa dhacay eeba horta ka dhacday dagaalkan inta uusan bilaabanin oo arintan aysan dhicin oysan banaanka u soo bixin duqbilo ba dhaxbarta ku dhuftay Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Soomaaliya guuleysatay Soomaaliya guuleysatay Allahu Akbar dhageysto xeer baad tusay dhageysto oo wax yar baad tusay dhageysto arigii wallahi ku dirnaa kale dhageysto wax yar baan idin tusayay Soomaaliya dhageysto xog badan oo idinka daasoona odaga yaray meesha soo fariyay taraag soo fariyay dad badan waxa weeye inay discredit igu sameeyaan oo iga raysay hoos noo yar dhigaan oo yiraahdaan magar iyo dilacsi laakiin waxa uu sirdoonka waa laga horeeyaa oo aad baa laga horeeyaa dhageysta oo dhageysta wax dhageysta wax yariinkaadii raalno waxay ahayd wanday goobahay halka maxaa ku qorno darkaysan halka waxa ku qoro waa duqbirow oo jaakadan dhaxanta aan wato wey halka waxa ku qoran degdeg Sheikh Sharif iyo Mooriyanti oo hubar rus bilowday iyo diyaar garow ku jirto ya halka ku qoran live ka qofkii daawaday ee xasuusto ee maskaxdiisu maraajiciyay dib u xasuusto maanta waxa socdu u fahmi kara wax yar baad tusay dhageysto weliga isma dhageysan laakiin wax yar oo badnaan oo hal sakare yaan idin tusayaa waxaan duubay yesterday anaga yesterday we know it 2:45 pm baan duubay arintan markaan ka war helay ee arintan xaqiiqdeedii aan xaqiijiyay yaa live soo galay oo dubro waxaan u tacsiirayay Omar iyo qoryihii waa ka tageen hubkii iyo qoryihii Axmed Madoobe iyo Dariye la soo galeen yaa xasuus warkan talada ay James Sport
iyo midka la yiraahdo Yamamoto iyo هذا واحد حقيقة ستين دغبره ولايف كإسكابا صغره الرسم بو صغره مركو لايف كصغره أنا بحق بوحا صغره بني تكوير لايف كواد حسسان برو مليني عند كوري نيك الشيخ شريف لأي رادو إيا قليه معارب كا ويلك يري مكاري سا يا دقال كقري لوغا يا بلايب الرمان ما تريب حاجة الكيسي سادق جون او دبق كويا لمكاري سا شير كوري او دقمد خودن يا دبق كوري سارين دبق يا سارين وانت كهل يوم بابلابتو waxaan wa ka horeyna waa la soconna qaabkay wax u rabaan oo dhan baan ognahay dawladnimada shaqeynayso anaga ka hor dhaceen waxay barri culi dooraan iyo barri waxay sameyn dooraan iyo qaabka siyaasadeed u dhaqbi dooraan iyo hadda ka sii sheekaran oo dublo wallahi been ma dhageysto waxay barri sameyn dooraan yaa sida hadda uga hadlayeen u leeyahay dagaalkii goriilaha dabaqada la fuulay ayay bilaabay la bilaabay oo dhageystaadiyan waan daalay maanta sayn laaf ku jiray dawladnimada waa la difaacaya ummada Soomaaliyeed wanaag baa loo sheegaya fiicnaan baa loo sheegaya cadaw dhanba laga guuleysanayo wallahi cid lacag igu siireyso malaha xamarna waxaan ugu nabcahay Muqdisho ninka yiraahdo qarax ba ka dhacay adduunyada waxaan ugu nabcahay ninka yiraahdo xamar xabad ba ka dhacay sidaas ay taana no dubro waligaa xamar Muqdisho la sheego ay dad sida inay u burburiyaan ay rabaan ay sida rabaan inay u baabiyaan waligaa nolo sheeydi inta aan jiray cimriga aan jiraro dubro oo dididkayga baxayo ee dawladnimada saa u difaacayo ee Muqdisho wanaag ka shaqay waligaa hal mar kali baan arkay dhiga one day kali magaraysa one term kali arkay waa 2018 kii markaan Muqdisho joogay waa markii igu horeysay igu dambeysay dib dambe uma noqon insha Allah waxaan rabaa Muqdisho oo nabad ah oo caasimada umada Soomaaliyeed oo aan dabaqyo la isu fuulin in umada Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ila midka inay dib ugu noqdaan dhageysto marka maxaa tahay mar nima kan qorsheen bay wateen waa looga markaa way iskala bixiyeen sirtoodana ma qarsan karaan oo anaga dhex taagan oo og oo idaacadahana way ka sheegayaan social media hana kuwa uga dhawaaqay isla markiiba wixii caawa ay ku tusadaan iyo isla markiiba social media la wadaagayaan dhageysto waxay yiraahdeen Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow xaafadaha reeriyin ay degan yihiin alla ragu dadkooda u darana alla ragu dadkooda u darana waxay yiraahdeen saadaq joor oo adna reerkiina meeshay degan yihiin orod ciidan la galo dabaqyada fuul ninka yiraah Sheekh Shariifow adna xaafadiina meeshay degan yihiin orod tago ciidamada la galo dabaqyada fuul ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuudow orod adna reerkiina meeshay ku badan yihiin orod dabaqyada fuul oo umruhi iyo xaafadii dhex galo dhufeysan gal ninka la yiraahdo Xasan Cali Kheer Sagir ka siyaasadooro orod dayni la adigara dabaqyo ma lahayn waa xaafadii hore oo garashayda dabaqyada gal oo adna xagga dhufeysan gal war hadda dad la dagaalamaysan oo dawlad la dagaalamaysan maxaad umushaada ka dooraysaa maxaad maatidaada xabad iyo qoryo ula aadaysaa siyaasaddu waa buug iyo qalin iyo doorasho weeye iyo dood iyo rag weeye garamaane maad rag la garamtaan waa ka hor dhacay arrintan aan murrashay maxaa dhacay marka caawa dhageysta saadaq joon waa laga aqli badiyay sida lagu aqli beeda waariga garad maayo reerkoodii waa iyo xaafadoodii iyo umurihii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed meeshay dagaalayeen buu ciida laaday dabaq dheer buu fuuray waa intii lagu tashanayay kaalay dabaqii ugu dheeraa xaafada shir kore yuu fuuray magaasu afar wiil iyo toddoba wiil iyo sideed wiil oo watay buu dhufays geliyay dawladda marka ani waa la soconay umada Soomaaliyeedna ana u sii sheegay beesh caalamkana waa looga digay saaxiibaha Soomaaliyeed waa looga digay in raggii mucaaradka ay isu bedeli doonaan alqaacida iyo alshabaab iyo magaraysaa kuwa magaraysaa dabaqyada fuulo inay isu bedeli doonaan baan sii sheegay ugu dambeen ciidankii dawladda Soomaaliyeed yaa afarta koona ka qabtay ninkaasaga
روح ميكروفون وين بالله دكتور علويري ورانا جو هيا الصوماليين حبضين ماينو أمني المقدسة قلق الجلين ماينو لكن واحد مسؤول إنك سارم إلى يسن مقدسه فوضى النقرين بين مسؤول لك سارم بالوير وحكرا كامر ربنا إنك سار دكتور اللي يرادو أدور ولا شارة كان أفرت قرية الدولة ده مجرد ساي كلا عرفتينه كان شن جاري الدولة ده قبل كبرادر اللي هن كان أدوا دقوان بكا جاري الدنيا بالوير مايا مايا ما صار وحوى عي عبد الرحمن هذا وحوى عي حلو هنا ديش أفكاي بوك أفكاي فرتين بعير هذا غير كنا جيو عدا نذيي قبيل كنا جيو غير كنا جيو كع وين قوم وينا إنا وحير ربين قرشا مرك أي ربين أن مال وتر ديش عي إن قبيل هان ضد كم سوماليين إن مقدسة دجالك غير مقدسة وضد إلى هي كان وضد نبضي برتوي هران أشجعوا حان كويري مقدسه هذا AK 47 دتك دجن جربين واجهر هذا واحد برتين آيفون تو أعرف آيفون هذا سيوتان ورير مقدسه آيفون هذا سيوتان اللي يرى ذي قريه واهي المامن حتى جرن مايان فرقد قريه هذا سلوا قبط واحد برتين نبدا معان كذي آيفون كيساء وحياره فرتو قريه كردي جرين يا واحد برتين إن آيفون كسيدا سيدا تيل اللي يرى ذو أو سيدا لوا قبطه مقرس أوكي دبرو أمس oo sida loo qabto oo baalka TikTok la yiraahdo markaysan TikTok muujeeda baalka TikTok gaas ay galaan oo magaraysay ee duuban oo TikTok gaas maatoona nolol riwaayadeeyo oo brandki noo duuban bay wiilashi iyo dhalinyaradii qurquruxu badeed ee reer muqdisho barteen nimankii markay ninki dabaqi saareen yey yiraahdeen reerkanaga iyo kaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba hadlay waxa ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma arkin qoraalkiisa ma salaad ba hadlay waxa hadlay Cabdiraxmaan oo dhawaa waxa hadlay 300 million haysto waxa hadlay mid kale wasna arreera u dhalno lagaa xiliban Idris la yiraado ayaa hadlay qabiil ahaan bay damceeyay dadka u kiciyaan dabaqyada la fuulo xabadu ay dhacdo oo gaaladu ay u baaqayeen markaasii ay soo faragelisay dalka Soomaaliya laakiin tii ma dhicinay dhageysto reerka uu ka dhashay waa boqortooyo ninka saadiq la yiraahdo waa boqortooyada Soomaaliya weey waxa la yiraahdaa reer Haaji Saleeban weey waa reerki ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee xajka ugu hortagay weey hadaa ogtiin waa sababta loo siiyay magaca la yiraahdo reer Haaji Saleeban Soomaalida karo dhan waa ka qabowyihiin magaraysa hadana waa ka geysayeen reer Haaji Saleeban ku war nabadow weey odag markuu soo caray arkeen on daraadnaro duqro ka hadlay oo xantiina suu ku jirto ya reer Haaji Saleeban madaxdoodi iyo uqaashoodi iyo wax garadkoodi iyo hooyoyinkoodi nabada jecla iyo dhalinyaradoodi waa yaay waxa jira warsaad qow sareeyda dawladda oo shaqeynaysa dad baad magaraysay bursaris oo la dheeray maanta waxa weeyo soo carto magaraysay deen rag iska dhig baa lagu yiri dawladda meelay dagaareed iyo Makkah al-Mukarrama iyo jazeera hotel iyo airport iyo guriga ku yale waraara aad waxa lagu yiri caruurtan maatoodan bay dadku soo marayeen dhawaaq xabada iyo rasaato ma kareeyne ilaa yaro naga tag baa lagu yiri maya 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 alo shini baan ku jira waxa weeye waa lay dilaya waa lay daba socda waa lay baabiiraya baqaqaqaqaq war isi war meeshay ga saarina gurigeega waa lay dilaya wallahi waa la xir gaasa dadkii ku noqday madaxweyne qorqor iyo raisul wasaarihi farmaajo waaba arinta warka baa madaxweynaha dalka waa raisul wasaarihi dalka Soomaaliyeed oo amniga dalka xaqiijinayo iyo gudoomiyaha gobolka Baraadir oo amniga caasimada Cumar Farish oo xaqiijinayo sidoo ga dhawaaqaya markaasa odayaashii la fariistay waxa la yiri war ninkan qorshahan dubro waa hadda koorka la weerogdahay wala la socda rag ee dagaalkii gooriyay lagay rabaan in muqdisho ka bilaabaan waxa la yiri ninka ee bal ciidamada fargada farta looga saaro ciidamada dawladda ee magaraysaa ee rangeriska ee wiilasha magaraysaa ee tabarka wareegsan ilaahayshi ee magaraysaa ee mareekan ba uu ka dhawaaqay kenyana ay ka dhawaaqday imaaraadna uu ka dhawaaqay ee sidii magaraysaa ee maski duulo ee ciday ku dhagaan aan laga fujikir al-shabaab oo dadka isku qarxiso oo nolosha nacday oo rabtay inay dad undiso yaa iyada dad inay disho rabtay aad darbaqday dhageysi Soomaali wiilasha dadka ka hadlaya wiilasha ciidamada madax Soomaali al-shabaab oo rabtay inay dadka isku qarxiso oo intay bam isku soo xirtay rabtay inay disho oo ugu talagalay inuu dhinto yaa markuu harmacad iyo gorgor iyo gaashaan markuu arko iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo al-shabaabkii rabay inuu isdiro yuu baqaya markii hore uu bamka ku xiraa ee uu rabay inuu isqarxiyo ma cabsarin laakiin markuu wiil gorgore iyo gabar gorgore iyo wiil harmacad iyo gabar harmacad markuu arko waxa weeye al-shabaabkii bamka ku xiraa yaa baqaya oo leh laa ilaaha illallah muhammadar rasuulullah harmacad baan arko agu wax ka daya dhageysto يا ولا شهر معد يا ولا شنو درانجرسكا
عيدا كحوق دلك الصومالي الحريري استانبي قرب قرب الله قالوا نكي والله الحليب هذا معانا قوان كانت قالتين هذه الشيخ شريف يا حسن الشيخ محمود يا اني ماك معارض كوا كاغا بحين بالي نكر او دبق صارا او دقالك غوريلو اسو دياريي ما ديره عري هو ادا عمرهاغي سو غري والله انا واخا لو دغيس عري هو ادا عمرهاغي ريرهاغي سو دخغري شيخ شريف اوتيل كي سيبو دغيه حسن الشيخ محمود اوتيل كي سيبو دغيه عبد الرحمن عبد الشكور له ماشي ولا جير ولا جير كو هي ولا دغيه والعوايو ادغو مرنا ما خا خيره كو ديرسريا او كو ليا وير نك لا يراد عبد العاش مرناد حسن يا رجل كو شقيسرين او عمرها هي عرورتادي اسو دخغليسا برور اذا عدي بالتش الا وانن لو قفري تي في هداوانين بيلير او تليفون هذا يوتيوب كداوري بيلير او فيسبوك كداوري بي ساو سوت دبا قفول بلويري او دفيس خرم عمره شي عرورتي شي ما تدي صغيرادي ددكي سوبرا او ريركي سي ابو دفيس كغل تي في مداو خو غسولي اسرائيليه اسرائيليه مغالاد انتهد كلنا وا نبد وا لا افوري sidda ganba la waafray xasan sheekh maxamuud iyo sheekh sharif guriyoodii oo tv laba iska dhaafadiyaan abdirahmaan iskuul xafiiskiisu ragii qorqor iyo madaxdiiba u tagtay wasaga ehelaha ka saliir war maxaad difeeskad ku jirtaa waa maxay bali ka suuri dag magaalada oo dhan dabaqyada la saaray hay magaalada oo dhan ee muqdisho dabaqyada la saaray hay waa la kala baxay sheekh sharif dharkeel laa difeeska kaga jira xasan sheekh maxamuud iyo ciidankiisii meel heblaaye kaga jira difeeska ninki xasan cal qeyraha ee saqiirka siyaasadeed hada meesha la yiraahdayni lu difeeska kaga jira aniga sheer maxaa sheer kale yaa difeeska kaga jira ka saliir kaal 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 wal soo daji oday tv ga loo daaray وحالة تصيد قبله وهلا يو توتوتو وحالة تصيد دار على سو هلا يو بالوين وغيلنا يا لا تصيد وروح حلو يريد دقيش وركاير كده قبله اللي يريد دقيش كوا كل دقيش والمجال ده وانا بد بالوين مجال ده متشين وانا بد او دباتك كبدرته وحاسلون تاي ادوم بد نفيسي عبسكو جربوية بالصبح بالوين كاري حالي يري محادة كسيري ارنتو ساسه هيد قوان كرنو عاسوا كسالو يريد دكليقا ومبادة بخسارن بالوين saad qow adiga kaliya un baad dabaq saaran oo dhufays ku jiro oo magaalada inay walaalays iska dhaadciyay magaalada waa nabad dalkiina waa nabad umadiina waa nabad ee balkaan soo dagaalay markii ba shaah iyo afur loo dhiibo loo yiri gaasir qorqor bay soo boqday qorqor oo ilaahay ku daa ilaahay qorqor oo ku daa walla iyo bille qorqor inuu noqon doono madaxweynaha dalka Soomaali walaalana beerahayn isku qabiil manihin قبيل لكم التاجرية لكن وحن أجهي أحمد مذوبة يدري أو كونتينر إسكو حري أو عبسي بدنا يكم مغطو إنه أنتو قرقر أنتو أتجي وكسر صار وكوير وركالة ما حد كان بقي سارد كونتينر كان أتكون درتا وامح أو صوب أو بناك ماذا إنه يهاي بن أجه إنه حق يجري إن ما تكيد دبق الله صارينا الله قصر صار وكويري وشعب ورعتعن بلا كنا جيش تلوي كسلي وركالة حق سحيلك لقى ما قاعد يجرب لي ها سحيلك لقى ما قاعدن ها هل ويرد ده إسكتر هوبكي درجة دي حيورجي السماء هل وير بقاسوير مايا بقالة ميان القبصن بقاسوير ورمجالة عد قبصيتين أمالة بقاسوير مركان سيف هولا يدبقة مركان دبقة سيف هولا يي إيه أنكر عالي إيه أدفيس كهري يا لوجابو يي عبد الرحمن هذا وياه إيه مقرر ساي نكي أعمها صلاة iya ninki sadan dir iyo sadan milyar iyo inay ku dhawaaqeen dagaal sukayaan oga oo qabaailada la kiciyo ciidan baaba sugila war ciidan nama ahe gurgana dagaanta ciidan koos fadhiyare harmacad iyo gorgor waa laga cilin la yahay kaala soo baxaan daaqade waxa la wiri baldago kaale xilki ba laga qaaday ha hoosh ma dhamaatay ha waxa la wiri wax dabaq saaran ma leh wax dabaq qor fuushan ma jiro magaaladina waa nabad adigu baa dhufays galay hoos soo dagaal wiri gaasiri ilmo yaa dareero ma leega baxay ha oo ma kaligay ma dabaq saar ha oo cid maanta magaalada muqdisho dhufays ku jirta male may oo dagaal sukay ma dhicin ma dhicin oo adigu dagaal waxaad ku falaysaa lagu yiri gaasiri de ragi aan isku xisbiga haydeen iswadanay baan ku tashanay in dagaal la aado in dagaal la aado oo baashaas ku tashanay gaasi wax dagaal oo dhacayna male ilaa isdaj baa lagu yiri garays soo raadir ka miyaha waxaan meeshan degan xaafada degan ee deegaanka degan soo dadkeenna ma aha akhriyadaada sayd ku kaantay baa lagu yiri in aad afar wiil oo soo qaatid oo toobar fiican haysan aad daba korkiisa saartay talada saas ayad buu yiri waa sida siyaad barra ku saarnay talada sidaas ayad buu yiri in aan xaafada kor fuulno oo dabaqyada kor ka fuulnaa la isku ogaawiyo ka saliir ma yeesdaj dagiisa lagu yiri halka markay barayso uu ogaaday ninki saadaq joor ahaa in baashu kaliye uu daba fuulay
oo ninka dagaalka goriilo isu diyaarin u kaliya yuu yiri qalad ba kale yiri bar walba hobsetka waa leega baxayaa wiil ka saaluu yiri waan ku dabaaran qaadayna aad iyo aad ninka horta ingiriisku ka soo jeeda oo dhalashay ingiriis ba istaada ogteen waa muwaadin dalka ingiriiska u dhashay oo qaxootinimo barta ku yimid oo passport ingiriis haysta weey horta waxaa la yiri waad bixi oo si nabad ku bixi waa lagu damaanad qaaday asaana codsaday wuxuu yiri anigu ma doonayo in la xukumo in maxkamad la geeyo especially maxkamad ciidan in la geeyo oo la xukumo oo magaraysa dacwado iyo wax lagu soo oogo ma doodayo waxaan rabaa uu yiri maadaama aad madaxweynihii galmud u tahay oon isku reernahay oo isku jifannahay oo isku xidhnahay waxaan doonayaa uu yiri inaad ii kafaalo qaadid ciidankaas waan wareejinayaa baabuurtaana waan wareejinayaa anigana gurigeyga inaan tago un si nabade oo sharafe oga dhoofo dalkan inta hala i garaysaay hala i kafaalqad qoorqoor xawad ku qaracda waynaadeerkiis waa laan dheere waa nin nabadi keeray kasiri maytown haa soada dareen mugiri soomaaliya inay nabad noqotaa intaa waa nabad baa lagu yiri muqdisheela boorkeeda si nabad ah oo fiican oo qurux badan oo sharaf ah oo mar dambe aan hobseed lagaaga bixin mar dambe aan hobseed lagaaga bixino marna aadan koofiyada taa soo ciratid iyo tuuta aadan odhan magaalada anaa xukumo ee wax dhaqaaji kara male baarlamaanku ma socon karaan wax baarlamaan oo shiri kara male oo baarlamaankiina shireen raggu ku xisaabtamay inay hoosta uga baxeen dhegeysta tii maantana looga hoos baxay oo keligii uu noqday ninka daba qasaa arrintu marka waxay ku soo dhammaatay oy gebagebo ku timid oo guul ah oo ummadda soomaaliyeed anaga qoslinaya oo naga shaacereenaya oo nabad aan leeyahay ku suxuurta oo ku seexda oo ku sooma berritaan leeyahay jawi deganna aan ugu sheegayo saadiq joon wiilashii la joogay ee dhufayska geliyey ee kor guriga kore uu saaray ee caawa afur la'aan ku dhacay intaan ka dharjinay sembus iyo waxaan siinay briis iyo tibir iyo waxaa la siiyey magaraysaa cunto cun iyo ishushumow iyo yaa laga dharjiyey raggiiyo oo magaraysaaye war mar hore inaan dhimanaan umaleynanaba kuleyn magaalada inay qaraa markaasaa cunto laga dharjiyo lagu yidhi soo degta wiilashii waa la soo celiyey marka wiilashii yaraa ee la khalday ee dabaqyada la saaray siday ahaayeen baa loo soo celiyey guryahoodii baa dib loogu celiyey saadiq joonna gurigiisa oo eraboorka agtiisa ah yaa la geeyey lagu yidhi cid kuu soo dhacaysana male mucaaradku baadargareynayana male dowladku baadargareynaysana male mar haddaad gaariyadii dowladda lahayd ilaa gaariyada gobolka banaadir ayaa iskale ogaada gaari waa isaga male baabuurta cabdibilaah ay wataan ciidanka isaga male waa ciidankii gobolka weyn baabuurtina waa baabuurta canshuurta lagu gadee baabuurta gobolka weyn baabuur ay maleeshiyaad leeyihiin iyo reere ay leeyihiin maa baabuurtii dowladdaa laga soo celiyey wiilaashii baa laga soo celiyey wiilaashi waxay yidhahdeen shaqadayana laga fiijin dib habeen baa lagu sameynaya iyo dhaqan celin baa dib loogu celinaya waa dalkii waa nabad weyn dalkii waa nabad oo si wanaagsan buu nabad u yahay marka waxaan rabaa qaaqlayaasha facebooka iska soo galo qaaqlayaasha facebooka iska soo galo ee aanan xog sax ah oo dhammaystiran aan hayn inaan caawa wax daraysiyaan ugu talagala aniga maantana waa hadla waxaan idhi wir wir tuuto aroo wato oo weliba labisan oo sarkaale yaa waxaan idin ku iri oon ku iri wir wir waa ninka isdhaqaajaan ku yiri caawo car odawaayow car isdhaqaaja waan ku yiri waad ku ceewowday soomaali dhexdeeda lagu ogaa qabiilaysta inaad tahay maa salada wir isdhaqaaji baan ku yiri dhegeysta sirdoonka soomaaliyeedna wuu u dhexjoogaumadda soomaaliyeed ba hadda loo sheegayaa oo loo sii gudbinayaa soomaaliya wixii muqdisho ka dhaco ama dalkanaga ka dhaco nimankaa gaalada u shaqaynayo ee kenyaanka iyo imaaraadka u shaqaynayo ee doonaya beesha caalamka inay dalkanaga la wareegto yaa mas-uul ka ah dhegaysta hadalkaa yaa mas-uul ka ah hadalkaas aada u dhegaysta ninkii sheekh shariif ahaabay qoladii madasha la baxday iyo qoladii musharixiinta la baxay yaa la yidhi adaa yaqaana dagaalka goriiloga ah ee dabaqyada laysu fuulo ee dagaal garaysaaye nooca mina jabaanka ah ee dabaqyo laysu fuulana hogaamiya lagu ninkii sheekh shariif ahaaba hogaankii hadda la wareegaysa cadan wayna ku dhawaaqi doonaana dhegaysta ma qorshaha ay rabaan ay damacsan yihiinna waxaa weeye inay khalkhal geliyaan amniga dalkanaga soomaaliya daraad baan cadaladaa ka hadlaano dubro waa daraad daraad baa sheegay dadka reer nabad iyo nolol qaarkood baa waxay lahayd war dublow muxuu sheegayaa waxaan uu ka hadlaya ee uu leeyahay ciidan baa dabaqyo fuuli doona iyo dad baa amniga khalkhal gelin doona iyo hawshan uu sheegaya dublow waa maxay bay lahayd waxaan ka hadlayay waxaan ka hadlayay waa wax maa taagan in hadda anigu idinka qososhinayo daraad baa kasii hadlaa arrintan in raggan dabaqyada qaarkood la saari doono weliba aan soo afjari doonno ugu dambeyntii marka aad baan u faraxsanahay
رير مقدسه قوليستا مقدسه والله وبالله الله ايد بان اغنعها مركان مغلو دبا كدع ورغينا هل مر بان ارك والله انا بينين نور السيد انت انجرو ورغي مغالده مقدسه هل مر بان ارك اون بيه هدي عنتده لعب اذيغا كنول اي كو علم دلي اي هو يدا دقنتاي او رير كينو يدقيهين انح عاسم الدادة انح دالكاغا هدقي سنين ورحمة تسيلك هم مغلن سياسيك عريسان هم مغلن سياسيك دانتي سواتو ولا شودية قبل هودو مريكا بيلا دقين امريكان دقين ساعدا بانا فرانا دبلو والله انا بينهين الناس حدا افرو مقرر ساس حيور ريسو بانا حدا افروي اون علتو عنا ياريك حد ساعدا نقول الله يار افروي وان شقيساني حوكي سبوادن شقيستانا يوتيوب بانا نسكرايب كرادنين يوتيوب بانا نقالك كرادنين يوتيوب بانا اوران اي شير قرية اي سبسكرايب قرية انا اوران دولة دانا العق الشينين لكن موادن صوماليات او دلكي سجعلان مرة بهويادة صوماليات اي جوكتو مقدسو انا يولول كسا حتى مدوني وهويادة يكل التوين ولا شيء اذا مقدسة جوكتو انا يولول كسا حتى مدوني قبيل كيقا حتى مدقنا ماشي لها مقدس لكن صومالي اي ادقن هويادة برتا ادقن انا انتاي نبات كسا حتو نبات كسا وكعدو كسا قيستو عرورتا اسكول كو ادان كسونتو افور كراستو كسحورتو اي كنتو كتسالات اي سن نبات كود دقناتو هويادة مريكا جوكتو كرتين اي انوراد يعني هبيني مالي برتا وقليا فرما جو واقولي سوان تاقير سنة نضبلو وحان كنت تاقير سنة وحاوي حيس الشيخ محمد سلي من عوير وها هادو ما انت انتو فرما جاقبتي انو قبلها والله عصاي حكومي لها اللبا تنصرو اي صدو صرو صو صعطو حيس الشيخ محمود باي حكومي لها لكن حيس الشيخ محمود محو اقعر دالكي سقار واقعر محو دالكي سقعر هم قريب واقعر اي مقرر ساي انو دال دعو وبابا دغالقاتو مقرر ساي موريان نمو قعر هادو حسن مالتاس انتو نحن عرتو وارن لا شلي من الدوري مايو قبيلنا الدوري مايو خيرنا الدوري مايو دل كيان دوري انتو يرهدو إذا كنسي لها او دل كاو هقاجين لها اسا مانت الله دوران لها او او دم مانت الدولة نماء السور نقطي اسا هين لها قعان تكوين لها لكن ما سمينين حاس السيق محمود أرنتا ما عوصو سمين محو سمين اي ربور كدادكي دقنابو كاكعي ولا ليه يريركي سوكو تحد اذيقا مانتو قبيل كوك إلي والله سوح بكاسين دقيس ديك اللي راه الشيخ شريف مدح وينو دلك كاه محو سمينا اي هيس ولا هيس اي قال قرس وان عريا والصوماليا واقولي ستي وين اقولي سني فرماجنا النظام دقن يا سياسه دقن او موريانو دن لو سو افجرو يو دلكن صادق جون ان شاء الله ودوفيا هاينا دافا انجريسكيسا يا ميلهاس مقريسا ها ادو حقاس مقريسا ها دو ها كو سو بيرا دو ربا كو سوشيال ميديا ميلهاس دن هكان aad baan idiin salaamayaa anigu hadda shaqo ka baxay dalkii waa nabad si wanaagsan oo qurux badan yar hadda u saaxan kara si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan oo sharaf ku jirto oo ogaay dalkayga maanta inuu nabad yahay saadiq jo sarkaalkii baxsaday ee daba qasaarnaa aan ka soo dajinay oo guriisa geynay oo magaaladu nabad tahay oo si degan oo qurux badan magaaladii shaqo u aadayso oo ummadii Soomaalida shaqooyin koodi iskuulada u aadeen waan seexaraya Soomaaliyeena guul عدوغنا اسكا قبط ودا دغيشانا كا قبيلكود سيدان انيغو قبيلكا اوغو خروبي اي فرماجو قبيلكا اوغو خروبي ادغونا